وانت وحبا قريسان وحبا ديريسان فندم بارهادينيسان مركا اد بروبوزال لدا اي وحا قريسان ان انغا تلغليسان او نويديسان باهيدو هلكايدن كدارن هلكاين وحكا قبانينا سي انو انغنا ايدين تلمامو ان ديغانكا سومالان ليلاليو ان اسلام مركانو كور لو قادو تيديسا iyo ugaadha marka ku noolba waxa weeye in la isku xogoreysto saddexda bilood ama sanadka waxyaabihii laga gaaray ilaalinta daryeelka deegaanka iyo kor u qaadida isbeddelka cimilada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furtay shirkii labaad oo lagaga arinsanayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada shirkani waxa ka soo qayb galay hay'adaha qaramada midoobay kuwa maxalliga ardayda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale shirkana ayaa diirada lagu saaray goolihii laga gaaray ilaalinta deegaanka iyo caqabadihii ka hor yimintii lagu guda jiray hirgelinta qorshahani ugu horeey waxa halkaas ka hadlay gaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka shirkeenu wuxuu daaran yahay sidii la iskaga xog wareysan lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada waa shirkii labaad ee sanadkan la qabto runtii muhiimada shirkan uu leeyahay wasaaradda iyo guud ahaan sectorkan waxa weeye in la isku xog wareysto saddexda bilood ama sanadka waxyaabihii laga gaaray ilaalinta daryeelka deegaanka iyo kor u qaadida isbeddelka cimilada loona runtii gaari lahaa himilooyinka u yaala sectorka deegaanka ugu jira qorshaha qaranka aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta hay'adaha Intaleg iyo dawladda iyo jaamacadaha akadeemiyada isku yimaadaan sidii runtii aan xog ugu wada heli lahayn deegaanka aan wada qabsan lahayn horumarintiisa iyo ilaalintiisa runtii aafooyinka isbeddelka cimiladana aynu qayb uga qaadan lahayn dhankooda iyaguna waxa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada mudane maxamed cabdullaahi ducale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta axmed yasiin sheekh maxamed waxaana ay ka sheekeeyeen shirkan iyo faa'iidada ku jirta ujeeddada koowaad ee ay dhamaanteen wadaleenna waxa weeye wasaaraduna constitutionally dastuuriyan waxa saaran tahay in deegaanka Soomaaliland la ilaaliyo isla markaana kor loo qaado tayadiisa iyo ugaadha marka ku noolba inagoo taa ka duuleyna shirkan gundhigiisa ugu weyn wuxuu yahay in aanu afkaar isweydaarsano sida aanu xoojin lahayn wada shaqaynteena iyo sidoo kale maadaama donors badan oo xafiisyada halkan fadhiya shaqadooda qayb weyn ka gaarsiista ama habay yihiin muassasaadka halkan fadhiyaba qorsho hawleedkoogii sanadka dambe qaar badan oo ka mid ay ka bilaabmayso ama saddex sano ku salaysnaado ama shan sanadood ku salaysnaado iyadoo aynu waafajinayno qorsheheena guud ee qaranka ayaa waxay muhiimtii sanadkuna maadaama uu dhamaanayo inaynu isxasuusino waxaa jira iyaguna public informations badan oo idaacadaha laga sii daayo oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo dadka loogu sheegayo dadaalka noocaas marka ayaa la doonayaa iyadana inaan si la laabno oo aanu eegno kulbo progress-ka inuu halku joogo waxaan aaminsanahay oo ay tahay annaguna waan iska kaashan doonaaye wasaaradda iyo idinka iyo annaguba inaan iska nimaadno qaabka coordination-ka iyo progress-ka aanu samaynayno inaanu ka sheekeyno maaha maaragtay activity-gii hadduu dhaco result-ka muhiima marka progress-ka aan samaynayno mechanism aan u qiyaasno ayaynu iyadana aad ugu baahanahay inaynu aad wasaaraddan aad ugala shaqeysaan annaguna dadaalo fara badan oo xagga maaragtay coordination-iska iyo inaan waxaasa la qabtay aan ahayn laakiinse results sidee loo qiyaasi kari lahaa ayaa iyaduna dadaalo fara badan ba ka socda ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxaana ay ka sheekeysay ahmiyadda uu shirkani leeyahay maxaynu isweydaarsanaynaa information haddii xog la helo tala waa la helaya bal xogtii inaynu horta isweydaarsano marka aad qoreysaan waqti kastaba waa intaa waxba qoreysaan waxba diraysaan funding baa raadinaysaan marka aad proposalada iyo waxa qoreysaan in aan naga talagalisaan oo na weydiisaan baahidu halkay idinku daran halkayn wax ka qabanayna si aanu anaguna idiin tilmaamno si overlapping-ka
هذه مال هي دي كتير تتكلم أي قشو تصدح حد قشو هالك هو حكى دعية فرلابين بنا أما ريسورس كيس كي هاي سين أما وحية هاي سين هي مال سجد بتجاي سيدي لو إلى لله إن ورن الله هنا كا يهالك يهالك وحن تعال هاي ناد مركو وجوه رئيسة أعد بربوس كرين إسامبا إن أعدنا له سعوسيسة مركن دم بقى وحيناس وهشان أيدهم كهولي قبنا إسان وحلين دوني إن أنا نقول نيدن رعنا أو سببته أمانو ترنتيني سو أجنو أو بالوحد سو قبتين سو أمانو ترجرينو وشاردو نأي قيب كانوا قط هذي على تستحادنا وحويان مركز تأو أي إمك أبحث إسان يدهم دوك سو أجي إسان وحو أبا هنتين إن أنا إذا كتل ما أنا إذا كتل ما منون إن أنا ساسال لوگلیه میل هست که وای سول واتر کنسرفیشن کار کرده اینو اینجین این استاندار اسکو استاندار لوده استعمالو مرکه ای تای بندس کلا سامای نیه سیدل لوا سامای نیه اینو گو تبوگرافیگ رو که کوچی حساب تماین سیدل لوا اینجی سیدل لوا سامای نیه سی استاندارایزیشن این لوا سامای ابران چقدر سی بی اتی فیارگیسته وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيادي جزجاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكرتير وفي أب كلاسو الدق أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا